بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك استوى الدنيا الدعالة إذا كجوكتان ومرك على إيه برنامج كينيات كلا سعوتين أيرو تي في برنامج قارة أيان ما انتكو سوقاتن دونا أيرو كاسو أه سياسة دالك جبوتي يقود أهان مرحلة ده هاكو قداما سي قارة وحانو قادة ديك دونا دور شادة دوان لفيليو إنا كيقب صنطو ودنك جبوتي جمهورية دا جبوتي مرتي ما انتو حا برنامج كينوغا أه مدوني سمتر حسن موسى أو أه حوغيها قود أوركا F B C فدي يسونه وياهي دلك بلجم مدن سمتر وادي مغلا ساسوما سفيا عم أخو مغلا ورال كي فيصل مدن سمتر كسر دو أيرو تي في وان ما تنت هاي ورال كي فيصل وان دو هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحمرك هر أمها النغيا أن بريها أيرو تي في فيصل أبرون ورال كي وحن كتلابات أنا مها النغيا أن أن دتك نرجعي سنة يا أتون كنا نرجعي سنة يا وحن تصدحنا أن أمها نقي إلهي وما تنوصى محي فرصدا إن محي كراي ورئيسيا أن سيو أيرو تي في وهجاك أن مدن أن سمتر أن رنتي أن برنامج كنا وحنو دوننا إن ما توقع هذا بجنو حالة جود حان دلك جبوتي جرحان الرماها دور شوين كي يحس بيادة سياسة كجرا دلك جبوتي كوا وجودها جوجو يكوا دبده جوجبا marka koobaad mudane samatar adigu bal anaga iyo daawadayaasha waxaad u sheegtaa qofka aad tahay soo dhawow way ayu wad ma santay walaalkay faisal waan dhawahay mar labaad waxan anigu hadda in yar aan taabto aan baan ka hadlo waxaan ahay samatar xasan muuse waxaan deganahay dalka belgium muddo 20 sano marka waxaan halgankana aan bilaabay 16 jirkeygi aan waxaan ka bilaabay dalka gudhiisa waqtiga oo xisbigii aan taageersanaa ee PND la oranayay oo mudane aan roob lacawale ka gudoomiye aha ayaa soo noqday dadalku soo noqday 13kii bishii 9992kii sidii waqtiga aan 16 jirka ahaa aan u bilaabay halganka wali ka daawanay ku gudo jira si dalka Djibouti looga madadelin lahaa aan ba isbedel taam ah oo ummadu ay ku reereyso ay ku faraxdo lagu guday lagu hirgelin lahaa ayaan ku jiraa marka 16 jirkaaga waxaad bilaawday halgan siyaasadeed oo aad doonaysid wadanka in lagu hoggaamiyo dhinaca barwaaqay barwaaqa sooranka iyo wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshaha bulshada Djibouti ma sidaas hadalkaaga waa sida aad u dhigtay ween hadalka waxa kale oo aan ku daray waliba nidaamka siyaasadeed ee macagaga ah ee tan iyo calankiiba dalka ku habsatay in maxay ku raadayay aan wax ka bedelo oo aan dalka aanu jeedino amba maxay ku raadayay aan u horseedno nidaamka dimuqraadiyad nidaam dimuqraadiyad oo nin walba one man one vote nin walba codkiisa uu si maxay ku raadayay aan shaki ku jirin amba si cadaadis bay u cadaadinayeen in qofku jirciiliya 100 qof rabo uu ku doorto taas aan yaan maxay ku raadayay aan weyno xooga waayo nidaamka siyaasadeed haduu wanaagsanaado nidaamka dhaqaalana uu wanaagsanaanayaa waxa maanta aan halganka aan ku guda jirno tan iyo 16 jirkii waxa weeyaan waa maamul wanaag wax la yiraahdo maamul wanaag waayo dalka Djibouti waxa ka maqan waa maamul wanaag maamul wanaag hadii la helo dhaqaaluhu wanaagsanaanayaa bulshadu way wanaagsanaanaysaa caafimaadku wanaagsanaanayaa iskoolku wanaagsanaanayaa wax walba way wanaagsanaanayaan walaalkay faysal waan gartay mar kale haddaan su'aal kale ku weydiiyo ururkiina ama xisbigiina f b c bal noo micne hadafkiisa iyo ujeedada waxa loo abuuray iyo halka uu socdo waan gartay waxa weeyaan ururka f b c aan ka yahay horta xogayaha guud gudoomiyuhuna waxa weeyaan maxamed xabiib lucoyta iminka si milgaar ku milgaar u hayo waxa weeyaan maxamed xabiib lucoyta waa nin afreed oo ummadda reer Djibouti wada garanayaan oo loo yaqaan maanta perobeer oo fanka Djibouti ku jiri jiray ayaa gudoomiye ku meelgaara ka haya iminka xisbiga anu xogeeyo guud baan ku yahay waxaana xisbiga aan aasaasnay 2016kii bishii 19aad kowdeedii waxaana ku aasaasnay waa 4 sano iminka muddo laga joogo weyaan waxaana ku aasaasnay caasimadda Brussel ee dalka Belgium hadafkiisu hadaba muxuu yahay xisbiga SPC hadafkiisu waxa weeyaan waa sidaan kugu soo sheegay horay waa si taliskan macagaga ah ee ku wahabsatay dalka Djibouti tan iyo calankii waayo waxa weeyaan walaalkay Faisal calankii kaga soo qabo ilaa iyo hadda saacad waqtigan kula hadlay 3-4 sano ee Djibouti jirtaa Djibouti waxa ka jira nidaam dimuqraadiya maahin waxa weeyaan waa dimuqraadiyad u eeg waxa la yiraahdo
وحوين ونظام معججة ومجدية وكي هالله ما محاك راجل كلوات تحابيو مركا حسبي إنه وحان قرني وحسبي وقت كسو انكسو انقمي حسبي هراء انكو وصو شايقه بي ان دي وحسبي قرن كي ديمقراطية دا وكاها مرحون كي آدر وبلعه والي قدومي وحا أساسي تاد حسبي كو جري جري ايا بدي اسكو يمدي او فلاقيي او شاكيستي او أساسي حسبي قاسي حسبي ما انت احويها قد كي اي اف بي سي وي وحن ديارو يهي إن حاك رداي أن وحن وحن حزب جوا أساسنا سي ما أنت أن وحقو درسنا أن بمحاك رداي إسبيدل كجيبوتي إسبيدل سياسيين أن كود نجيبوتي شو هو حقو درسنا لها أيوه حزب جاسي أن موقف كيسي هاي وأنا حزب ديمقراطية وأنا حزب محاك رداي ديمقراطية ده آمسن وهو هالجمعية محاك رداي نظام ديمقراطية ده وحزب محاك رداي قبيل لهين وحزب محاك رداي كرادو تنير بدن ككوبن ويان وحزبي higsanaya inuu maalin maalmaha kamida uu dalka aan maxay ku raday isbeddel ka dhaliyo uu u tartamana jagada maxay ku raday aan madaxnimada amba jaga amba doorashooyinka baarlamaanka markuu nidaam dimuqraadiyad ay ka dhacday Djibouti su'aalka hadaan isla qodobka ka weydiiyo gudoomiyaha xisbiga waxa tiri wuxuu ka soo jeeda qoomiyadda Canfar marka xisbigiina Soomaali iyo Canfar labadaba waa ka kooban yahay miya labadaba ka kooban yahay labadaba ka kooban yahay waxa kala waxa ku raday ninkaasi gudoomiyuhu waxa weeyaan gudoomiyuhu maxamed xabiib lacayta waa qoomiyadda cafarta waxa kala jira in nin aniga oo xogayihii guud waxa kala jira in Soomaalida maxa ku raday in kala ee dalka Djibouti la degan in yaaha ayaa qaar kamida ayaa wakiil la nooga dalalka qaar kood in xogayaha guud ee u qaabilsan xalka arrimaha dibaddana waxa weeyaan waa nin carbeed oo dalka Djibouti ka soo jeeda marka waa xisbi la oran karayo maanta ummadii qoomiyadihii Djibouti oo dhammaan ku dhan waa xisbi ummadana u furan uguna baaqaya inay ka soo qayb galaan amba maxay kuladay intaadan baaqi gaarin waxaan rabaa isla su'aalsha qudheeda weli doonayna wax ka weydiiyo maadaama aad sheegtay in qoomiyadaha Djibouti wada degan iyo bulshada Soomaaliyeed aad xisbigiina u dhan yahay wax ma ku leedihiin wadamada geeska Afrika sida Addis Ababa Soomaaliya Nairobi oo kale Kenya wax ma ku leedahay saldhigyo ah ama cid idin joogta miyey jirtaa may walaalkay oo hadda waqtigan kula hadlayo geeska Afrika wadanada maxay ku leedahay deriska la Djibouti wakiilno ma fadhiyaan wakiilka qoraata ee maanta maxay ku leedahay aan oran karayo Masar in Afrika uu noo fadhiya waa Masar dalka Masar waayo Masarna waxaan in markii u horeysay aanu garanay inaan wakiil u magacaawno way qomid weyn oo reer Djibouti ah degan marka saa darteed awgeed baan maxay ku leedahay aan u keenay inaan wakiil aanu magacaawno laakiin waa ku tala jirnaa insha Allah waqtiyada soo socda ay dhow inaan maxay ku leedahay wakiil aan ku yeelano wadanada jaarka ah ee geeska Afrika iyo mandaqada geeska Afrika insha Allah dilayda waa gartay in mudana samatar waxaa jiro xisbiya ama ururo badan oo mucaarada oo reer Djibouti oo intooda badan ay dibad joog ama qurba joog yihiin Yurub iyo Amerika ay u badan yihiin sida Canada Mareykanka iyo Yurub inta badan Belgium-ka iyo Faransiiska UK xisbiyada ama ururadaasi mucaaradka muxuu yahay gacansaarka ama xiriirka aad leedihiin walaahi waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan waxaan maxay ku raday in horta maxay ku raday in xisbigeenu uu deegaanka uu degan yahay amba saldhigiisu yahay waa dalka Belgium oo lagu aasaasay marka waxaan la shaqeynaa xisbiyo urur siyaasadeed kale oo iyagu mucaarad ah oo dawladda Djibouti taliska Djibouti lidi ku ah ayaa la shaqeynaa sida maxay ku dhaday ururka IRD yiraahdo in uu aasaasay marxuumkii Axmed Diini aabihii qaranka in uu iminkana hayo Aadan Cabdu in waxa kaloo la shaqeynaa maxay ku dhaday in urur siyaasadeedkii marxuumkii Ismaaciil Geedi Xareed uu aasaasay in uu iminkana gudoomiye ka yahay Saciid Xuseen Rooble waxa kaloo la shaqeynaa aabihii siyaasadda Rugcadaagii Maxamed Kadacami oo isaguna hogaamiye daadihinaya jabhada Fruud markaas xisbiyadaas urur siyaasadeedkaasi ma iminka ahaan aan wada shaqeynaa uu xiriir joogto ah iyo wada shaqeyn naga dhexeeya okay marka xisbiyada iminka aad soo sheegtay oo dhan waa xisbiya runtii in muddo aad soo jiray idinkuna aad ka qayb ka tihiin dad badan oo reer Djibouti waxay aaminsan yihiin madaxweynaha iminka wadanka hogaamiya mudane Ismaaciil Cumar Geele wadanka inuu barwaaqo u horseeday inuu baraaray wadanka geliyey idinku marka idinma muuqata miya waxqabadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo dalka Djibouti iyo horumarka uu sameeyey meelana aragtaa
intii naaso xisbirka la sugeeyo. waarun waan maxaa ku dhahay, waa su-aal wanaagsan weyn, waa su-aal wanaagsan. Waxaa weydiisay walaalkay Faisal, waxa la yidhaahdaa kabatole, markaa kabatolinaysa kabatolaha la eega baa la yidhaahdaa. Waxa maanta barwaaqada iyo bararaha iyo bashbashka la sheegayo amba maxaa ku dhahay uu talis ku leeyahay, waan qabannay dalkii ka muuqan lahayd, ummaddii ka muuqan lahayd, noloshooda joogtada ah iyo ka muuqan lahayd. Waxaad arkaysaa maxaa ku dhahay miciishadii Jabuuti maanta inay cirka marayso, waa run. Daara waa la dhisay, guryo waa la dhisay, boorar baa la wixiyey, laakiin haddana ummaddii kama muuqato walaalkay, ummaddii kama muuqato. Waxaad moodaa inay waxyaabihii kasoo baxayay amba maxaa ku dhahay kasoo dhaqaalihii kasoo baxayay dhulkaa la dhisay inay jeebab gaara ku dhacaan amba loogu talagalay in ummaddan sidaa lagu maamulo, gaajada lagu maamulo, darxumada lagu maamulo, silica lagu maamulo. Waayo waxaad arkaysaa roob yaroo dhowaan da-ay, yaad arkaysaa Jabuuti in maxaa ku dhahay ay xaafadihii qarqoomeen, xaafadihii maxaa ku dhahay dibadihii loos, xaafadihii meel laga joogsaday la waayey. Waxaasna waxa weyan waa maamul xumada, waxa weyan waa maamul wanaagaan doondoonayno inaan maxaa ku dhahay aan u halgamayno dalka aan kusoo dabaqno doonayno. Waxaa kaloo jirta walaalkay Faisalow in maxaa ku dhahay ummaddii reer Jabuuti laga kaaftoomay, oo waxaad moodaa in dad kale la samaysanayo, in dibadaha looga yeedhanayo iminka nin ciyaartooya la sheegayay oo Cameroon laga soo xushay, umalaha ilaayo dhowr boqol oo milyan la siinayo, ummaddii Jabuutina ay ka gaajoonayso, ay ka tahay koronto la-aan, dhakhtar la-aan, maxaa ku dhahay caafimaad darro, tacliin darro. Marka waxaad moodaa in ummadda loogu talagalay sidan, waxyaabaha la sheeganay dee isbedel horumar laguma tilmaami karay. Waayo waxaa la yidhahdaa boqolkiiba toddoba ayaa maxaa ku dhahay koboc dhaqaale uu yimiday. Koboc dhaqaalahaasi waxaa laga arki lahaa ummadda, laga arki lahaa ummadda, noloshooda laga arki lahaa, isbedel bay ummadda ku yimin lahayd noloshooda. Waa waxa weyaan dee waa waxyaaba dee maxaa ku dhahay propaganda talisku iska samaysanayo. Waxaasna maxaa ku dhahay anagu haddaan nahay xisbiyadii mucaaradka, khaasatan FPC haddaan nahay xogeyihiisii, waxaan leenahay waxaasi wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Waa nilo non avenue, waxa Faransiisku lagu yidhaahdo, wax ka jira ma jiro. Okay, waayahay. Dhowaan waxaa la filayaa mudane Samatar, sida horaanta sanadka fooda inagu soo hayo insha allah, inay doorasho guud ka dhacda dalka Jabuuti. Waxaa mar shanaad u ordayo inuu waddanka dib u hogaamiyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Arintaasi xisbigeena FBC siduu u arkaa iyo xisbiyada mucaaradkaba? Wallaahi waxa weeyaan welika haddaa iminka saaca aan kula hadlayo wax dhawaaqo laga hayo ninka talada dalka haya mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu dib isku soo sharaxayo ama musharax mar shanaad uu yahay tagada madaxtinimada ma jirto. Laakiin waa wax iska cad, waa wax waaqic cad weeyaan, cidna kama qarsoono inuu soo sharixi doono. Shalay uu u dambeysay bishii markay 17-aad khamiistii shalay, dalka Jabuuti ummaddii reer Jabuuti ayaa lasoo qasbay, ummaddii reer Jabuuti ummaddii yaa laga dhaadhiciyey, adduunka laga dhaadhiciyey in ummaddii reer Jabuuti ay rabto oo galoonkii kubadda ay xistaad Xasan Guuleed lakugu yeedhay. Dadkaasina dad kusoo baxay fikraddooda maahin, waxa weyaan waa ciyaaliskoolkii oo lasoo qasbay, ciidankii oo dareeska laga dhigay, macalimiintii oo lasoo qasbay weyaan. Waxa maxaa ku dhahay, waayo haddii ay dad jecel yihiin ama ummadda reer Jabuuti ay jecel yihiin, waxaa ku dhahato ku filan in la weydiiyo war mucaaradka maxaad ugu ogolaan lahaa inay kuna maalin caynkaas oo kale ah ay soo baxaan ay cabiraan amba ay muujiyaan maxaa ku dhahay waxay kaa qabaan amba fikirkay kaa qabaan. Waayo mar dhexdiya waxaa dhacday inay mucaaradka ummadda ugu yeedhaan inay isku soo baxaan siday u cabiraan maya kuma doonana mar shanaad. Wax dalkii lagu meeriyey amba dalkii lagu soo hareereeyey ciidan aad u fara badan ayaa lagu hareereeyey. Taasaa ku tusinaysa maxaa ku dhahay inay waddanka lagu haysto xoog lagu haysto. Marka anagu FBC haddaan nahay xogihiisi guud aan yahay, waxaan leenahay war doorashadaasi maanta marka shanaad uu Ismaaciil Cumar iyo waxa ku meeriseen ay doonayaan jagada madaxnimada ee dalka Jabuuti inay ku qabtaan, war maanta waxa weeyaan waa tii dalka u horseedaysay baaba ayaan leenahay, waa tii dalka u horseedaysay baaba. Waayo ummaddii reer Jabuuti maanta waxaa la odhan karaa Faisalo way bislaatay, siyaasadda waa loo bislaaday. Shalaybaba ka arkay, yaad ka arkaysay, yaad ka arki kari lahayd wixii soo baxay. Waa ciyaal dee lasoo qasbay, inoo ciyaal iskool lasoo qasbo
oo iskooladii markay isaga soo baxeen basas lagu soo guro meedaanka la geeyey, waayo dadkii way sankay ka qabsadeen, way naceen, ummaddii way bislaatay. Marka waxaan leenahay markan haddii uu isku dayo inuu xuug ku maro, wallaahi dalka Jabuuti qarka wuxuu yaalaa dagaal sokeeye amba maxaan ku dhahayay burbur siyaasadeed ayuu qarka u yaalaa. Waxa kale oo haddii aan kaa dhexgalo adigoo raalli ah, dhowr sano ka hor dalka Jabuuti waxaa gilgilay mudaaharaadyo waaweyn oo inta badan xisbiyada mucaaradka abaabuleen. Mudaaharaadyadaasi intii dambe lama maqalo, way shiiqeen. Maxaa ugu muhiimsan ama maxay tahay sababta ay u shiiqeen ama ay u yaraadeen kacdoonnadii iyo bannaanbaxyadii xisbiyada mucaaradka ay sameynayeen? Waa lagu guda jiraa, waa run, waa su-aal aad u wanaagsan. Weeyaan waxa weeyaan maxaa ku leedahay taliska ayaa maxaa ku leedahay meesha haddii aan kugu daro amba kugu sheego Faysalow, talisku kama maqno. Talisa 3 iyo 4 sano soo jirina oo lacagtii dowladda, ciidankii dowladda iyo wixii oo dhan maxaa ku leedahay shaqaalihii ee dowladdu dowladduna u shaqeynayaan meel kale ay ka shaqeynayaan, waxa la oran karaa maanta maxaa ku leedahay 3 iyo 4 sano wuxuu taliska ka shaqeynayay si ummadda loo kala qaadqaadi lahaa, si ummadda laiskaga horkeyn lahaa, si ummadda maxaa ku dhahay midna loogu fiiqi lahaa, wax yar loogu fiiqi lahaa, ka kalena maxaa ku dhahay loo cadaadin lahaa iyo jeelka loo taxaabi lahaa. Marka talisku kama maqno, taliskiiba meesha dhex jooga, taliskuna wuxuu isku dayayaa inuu maxaa ku dhahay ummaddaasi ku maamulo, cabsidaa ku maamulo. Laakiin xisbiyada mucaaradka aan nahay waan ku guda jirnaa, hawluhu way noo socdaan. Waxaa dhowaan maxaa ku dhahay la filayaa in aan iskugu tagno waddanka London, iskugu tagno walaalkiin Mahdi Good uu noo soo baaqay. Marka maxaa ku leedahay kuwii gudahana hawshu way ku jiraan. Oo maanta u dambeysay waxaa la xusayay 30 guurihii 18-kii bishii 20-aad 1991 xasuuqii ka dhacay arxiba xaafada arxiba ee magaalada madaxda Jabuuti ee la xusayay. Ummaddu si ballaaran bay u soo baxday, si ballaaran bay u xustay, si ballaaran bay maxaa ku leedahay u muujisay fikirkooga. Halkaa waxaad ka arkaysaa in Jabuuti dadku ay bislaadeen. Insha allahna dhowaan haddii aan nahay walaaxdii siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka Jabuuti isbedel baan ka mudho dhalinaynaa insha allah. Dad badan oo Soomaaliyeed oon garanayn baa jira waxaa ka dhacay arxiba magaalada caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Maxay ahayd dhacdadaasi arxiba? Dhacdada arxiba waxay dhacday 1991-kii oo muddo laga joogo iminka 30 sano laga joogo. Waqtiga waan yaraa 15 baa ahaa, waayo 2009-kii markaan kuleeyahay siyaasadda 16 jir baan ku galay. 19-kii sanadka hor ayuu xasuuqa dhacay. Rasaastu xaafadda ay ka dhacday arxiba kama dheerin xaggaan deganayn. Rasaastu waan maqlaynay. Waxay ugu wacnaa ee dowladdu falka foosha xun ay u samaysay waxay ahayd si ay u cadaadiso, waayo dagaalkii sokeeye ee ka unkaday amba ka dhacay amba ka bilaabmay waqooyiga dalka Jabuuti, si ay dadka u cadaadiso ayay maxay ku leedahay afarta ay u maxay ku leedahay u jilba joojiso ayay falka foosha xun ay u samaysay si cabsi ay ugu beerto nimanka maxay ku leedahay waqooyiga ka dagaalamay waqtiga. Marka dadkaasi sida goonida loo beegsanayo waa qoomiyad Cafar miya? Waa qoomiyad Cafar oo iyaku maxay ku leedahay asaas kuga lahaa dagaalkii sokeeye. Dagaalkaa sokeeyena wuxuu ka bilaabmay ahayd maamul xumo iyo maxaa ku leedahay iyo qabyaalad si gaara loo fiirinayay waqtiga walaalahiin qoomiyadda Cafarta yuu ka bilaabmay ahayd, uu ka unkaday ahayd. Marka waa dad wax diiday unbaa baxay oo qoryo qaatay. Waxa waqtiga maanta waa 19-kii 30 sano kabacdi waxa Faysalow kugu daray waxaa dhici karta in 19-kii dagaalkii sokeeye ee dhacay raggaada maxay ku leeyahay walaalahiina qoomiyadda Cafarta ee quryaha qaatay ee ka cadhooday maamul xumada dalka ka jirta, waxaa dhici karta amba maxay ku leeyahay loo malaynayaa inuu iminka soo laba kacleeyo. Waayo dadku maanta waxay aaminsan yihiin khaati baa la joogaa. Waxaa la leeyahay waar maxay ku leeyahay si nabdoon oo taliskan lagaga qaadi karay amba wax isbedi lagu suubin karo ma jirto. Dadkii waxaa la wada aaminsan yahay maanta qoomiyadda Cafarta hadday quraatay ahay shalay tool waxay qoomiyaddii kale Soomaalida ayaa aaminsan in ragga walaalahiina la taageero la xoojiyo oo qurig maahina si kale lagaga qaadin. Marka dalku wuxuu mar labaad qarka u yaalaa dagaal sokeeye uu qarka u yaalaa, waxa hadday isbedelku isbedel dhici waayo walaalkayo way yahay gabagabadii. Su-aasha ugu dambeysay waxa kugu dari fikirkeeda noqod yar baan kugu dari qodob yar baan kugu dari
marka talisku maadaama uu ka baqayo dadkii inay maxay ku dhadeen maanta ay aaminsan yihiin amba ay leeyihiin maxay ku dhaday qul maahina si kale laguma badbaadin karay amba laguma maxay ku dhaday xoreyn karo Jabuuti ay aaminsan yihiin ay qoomiyadii cafarta u maahina Soomaalidu maanta ila aaminsan yihiin fikirka walaalahooda cafarta talisku wuxuu isku dayaa inta dambe muddo imika 2 bilood amba 3 bilood laga joogo in uu maxay ku dhaday cadaadis saaro amba maxay ku dhaday waxyaabo أن وحبيك كجيرين أم جبهة فرود يهجميه سا جبهة فرود يهجميه سا محمد كدعمي وأي واحد عدالة كلا صار يو تلس كوه نعى ولد على ما إن قيبي يو حكم واحد راح يو كده مع قيبي أو حكم وكل جمعنا يا سيدي نما الصوماليات أم بمحن كرداي أن قميد الصومالي ده إيشو قرب تحتاج جبهة فرود مركب من لماذا يا دبسة من لماذا بيدوني يعني ويقام دوني يعني تلس كمان تجبوت كجرتة من نمط الوارد بس سيدا أوجد أيام محاكم رداي ورر أن ورحمة الشيلة أما محاكم رداي قيمة الرقيصة أو لبلاك عي هجاميها جبهة فرويد أو محاكم رداي أن أناكو حدا أن هاي حبس بيجي إف بي سي أن شقوا وناكسن يحرد وناكسن ونقدر حيو وايو حان هاي حبس بيجي أوهري إز جرب تاجا مركي هجاميها جبهة فرويد محمد كدعامي يوسف تلت كجبوتي يسكت دي إن أو يدشوا دولة فرنسيسكا in loo soo gudbiyo xisbiga uu rayis garab taagay waayo waxa markii hore loo arkay jiray xisbi aan dhig daadinaya maddi laakiin maanta weyn la aragtay xisbigeenu alxamdulillaah rabbil caalamiin mar hore aan garanay inaan isgarab taagno hawluhu si fiican bay u socdaan taliskii mar haddaan maxay ku leedahay midnimada waxa weyn calanka waxa fayso lagu keenay midnima lagu keenay waxa fariya Soomaaliyo gacmaha is qabsatay maanta taabay maxay ku leedahay ummadii mucaaradkii ay garteen in midnimada maxay ku leedahay xoog la saaro xisbiga FBC-na hormuud ka yahay taasa maxay ku raaday in ka cabsina sadigiya xog uga cabsisa taliskii oo ugu wacnaatay inay maxay ku raaday warar farxumo tashiila oo waxba ka jirin ay kula kacaan jabhada Fruud ay raadin jabhada Fruud waxa la shaqaysa taliska aan Jabuuti taliska Jabuuti ra'iisul wasaaraha ayuu maxay ku raaday oo iyo Nagiib Cabdalla Kaamil aan urida koobaad inankeega ayuu iyo wada shaqeeyaan oo xumo oo warar waxa matashiila waxa saaxiib kama jiraan waxa leenahay kadami maanta waa hormuudka war wadaaga maxay ku leedahay siyaasiinta Jabuuti waa 3-4 sanadood oo dalku haysto calanka ninkaasi dibadda uu joogay marna maxay ku leedahay door gorba lagu yaray laakiin inuu taliska uu ka soo qayb galo amba uu jago madaxnimo ama wasiirnimo uu ka qabto meesha uu ku gacan seeray in waxa kale waxa ka sheegaya Axmed Diini Alle Raxma markii 2011 uu talisku ugu yeeray in uu maxay ku leedahay uu wada hadal uu la bilaabo ka ka dhacmi uu jiiday hay'ad kale war ninkan la sheekaysta maahin aan Axmed Diini marka waxa dhacday sidii uu sheegay Maxamed ka dhacmi inay u dhacday arrinkii ninkii Ismaaciil Umar inuu ka baxay aabihii qaranka uu kaga baxay xisbiga uu kaga baxay wadahadalkii marka maanta waxaan oran karaa maxay ku dhahay waqtiga ayaa run ayaa u hiiliyay ka dhacmi waqtiga ayaa run sheegay aan sidii uu sheegay inbadi arrinkaas u dhacday waayo waxa weeyaan aan nin maxay ku dhahay aan wadan xuug talis xuug ku haysta waxa ku dhacay laga qaadi karay waan waan maahin wada hadal maahin doorashana maahin waxa weeyaan maxay ku leedahay in hadii isbeddelku uu aan ku tala jirno uu yan waayo ummadu waa inay u diyaar garowdo in maxay ku leedahay in jabhada uu hoggaaminayo Maxamed Kadacami la wada maxay ku leedahay la wada taageero insha Allah wayahay aan gabagabadii barnaamijkeena su'aasha ugu dambeysay mudane Samantar Xasan Muusa shacabka Jabuuti ee ku daawanaya dal iyo dibadda jooga waa maxay fariinta aad u gudbinayso soo dhawaa mar kale waan maatsantay walaalkay Faisal waan dhowahay fariinta aan u gudbinayo ummada reer Jabuuti waxa weyn horta hambalyo aan dirayaa hambalyo weyn baan dirayaa waa shalay wixii muujiyeen bisal siyaasadeed bay muujiyeen waxay muujiyeen maxay ku leedahay in inay sanka ka haystaan taliska iyo maxay ku leedahay in nimankan aan isku baahaystay inay maxay ku leedahay dalka Jabuuti ama ummada Jabuuti ay tirtiraan ayay muujiyeen waxaan markale aan kaliya hambalyo waxaanan maxay ku leedahay anii sheegaya walaalahayo waa in maxay ku leedahay in anagu hadaan duqba joogtiinahay hawlihii waan wadnaa aan ku xorin lahayn dalka inakuna waxa weeyaan walaalahayo waa in aad dibadda u soo baxdiin waa in aad dibadda u soo baxdiin waayo horta waxaan loo dhiman lama helo aan dhulka wadanada jaarkiina oo dhan dhimasha ayaa dhacday Suudaan u dambeysay dad baa u dhintay ahayd maxay ku leedahay sida ay weeriyadeen taliska macalinka Cumar al-Bashir jagada looga qaado
ماليو ودن بيسا ساس الليج إتوبيا ساس الليج سومنلاند أكتينا دات با ودن تشيد حريات أي وحلوبان أن أن تالس كيزياد بري واجا كجري دوكا أن وحويان وحلوردي ما لما هلو يعني يقول علينا يا أن وايو حديا دو جلاتين دولنيمو إلى هاي قف مد دول يقام مد دول إلى يكوز دول يما هنا دولنيم هداد دو جلاتين وحويان حان كلا داي دي أن مركز شناد وحا كوتي لكشين إن والله دي مركز تبقى عليا أدن بس نقطين وايو بختي غني حلالة ما أنت بختي غني أيان حلالة دا أقل أن وحبي لك سارين بعد أيا جرت جيبوتي برمعيش دي كربين يوك عري كلون كيلو كلون كواحد يوم وكفرنا جيبوتي كيلو هيلي بهذا في سبب ده مركز واحد وين تنبص بدو دو دهين كعمها يسقب صدا إنكو مدايسن إنكو قبيلتنا عسكر دقي واي ومن نمو وحمل لو جارو وحن حن كل ذي نجعت جيا إن شاء الله أنا إلهي ونجرب قالي إلهي حق ولا جرا واي وحق وحق ده علم إنه عندنا سجارة وما هي صنع واحد وين ودل كيني وهم حن كل ذي نبضة دل كيني وبش بش دل كيني وبرواقة أم بالين حن كل ذي حلا هلا وسلامتهن أن ولكن سنتر وهم حن كل ذي إن بدل نجا مغنا يجون مغنين ونين مغناهم مركب وسلامتهن أدب وسلامتهن كل يجب إن ما إن شاء الله تعالى aad baad u mahadsantahay mudan samatar xasan muusa inta waxaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena aan kaga hadlayna siyaasadda dalka jabuuti arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan wixii soo la soo maray ee taariikh ahaa barnaamijka maanta waxaan noogu martay xasan halu sheegay xogayaha guud ee ururka FBC mudane samatar xasan muusa oo jooga dalka Belgium mudan samatar aad baan kaga mahad celinayna adiga mudan walaalkay aad baad u mahadsantahay wa hagaag salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh